شركة جرايد أو أي قبطان قار كمدا حسبجا ودني قرب كودا دلكن إنجريسكا أي سيادة كجهر يمادين حفلة دوان تنلقوا إن أي قبطان حسبجا تلدا سومالي لان هي أكلمية تعصو لولجي دو سو بندقدا وحقبت كي سنة كي لصودا في أي حكومة دا سومالي لان قدوميها حسبجا ودني يوكي محمد علي أي شيء إن حكومة دا أي كجول درايسة وحقبت كدلك إيدتك سومالي لان وحاينو أجنهي إن دلك أي كتاجنت هاي دغالة الرو مسوق ماسوق سعر برر كمانان كنعسي أو يريرا أو حرمي بيلا أن بحسن أديجي دي عافمات وأن شرين تيدي وحبر شلا وليدته عدالة الرو قبيالد إح يو قرابكيل أن لالك بنينين أو سعد وع سعد وغموقتا حكومة سومالي لان ee hadda jirta waxaanu ognahay in gobolada bariga ee Soomaaliland ay gacanta xukuumadda Soomaaliland ka baxeen waxaanu ognahay in xukuumadda Soomaaliland ay ku guul dareysatay dhaxgelista dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gobolada bari ee dalka Soomaaliland khaasatan dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Sool tusaale ahaan دولد سومالي لان وحي قدرتي تغال كاس كدعي صول وفتي او هقامين ايو وسيركا ارمها قدها سومالي لان تضبا ايه طبا ما المود كدب مركي اي دع مركي تغال كاس دعي وحي اوغا سو هرري وكهر قاري ارقو ينكي وضما ذاكالي كيمي وقبوشي تغال كي لحل حادين تينا قلي النقو ee gudidi sare ee xisbiga wadani waxaanu caawalkan ku cambaareynaynaa in safarka ay ku soo baxayaan ay ku soo imaanayaan wasiiradii dawladda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne xigeenkoodii wasiiradoodii iyo gudoomiyihii sare maxkamadda halkaas oo ay ujeedadoodu ay leeyihiin waxay tahay inay ku midaynayaan qurba joogtii Yurub taasina aanay suuragal baahayn maanta waxaynu ognahay sida hadaba ay qoraalkeena ku soo shaacinay inay tahay in dalkii wax laga qabto waliba wad arkaysa culadaha soo noqonaya ee heliga ah inay ku baxaan bay ahayd inay wax ka qabtaan bay ahayd in dadka walaalaha ee dalkii wada jooga ee abaaraha iyo biyo la'aanta iyo ay saameysay in loo gurmado oo wax loo qabto wuxuu rimid maxaa ugu dambeey ka la siisido waynaga arkayna waxa la saanood yaageed ka dhacaya waxa maxan ku raadaa in meel walba ka dhacaya in la mideeyo weyn dadkii oo dalkii wax loo qabto oo kharashka faraha badan ee dibadda iyo qurbaha lagu burburinayo dadkii wax loogu qabto oo dadkii walaalaha lagu mideeyo oo ummadii ay aafadaas ba aanay ku habsatay in dib loogu celiyo markaan waxaan leeyahay dawladdu haddaad ku fashilantaan inaad gudi hagaajisan gudaha isku noqdo dhulka waxa laga qabto laakiin dibada looma baahnaa in ummada Soomaaliland dabla kala dhaxdhigo in shir loo qabto ummada Soomaaliland waa dad midaysan dibada dadka gudaha ka wada rabshadu iyaga rabshada ka daayaan oo ummada Soomaaliland ha midayaan midnimadeeda ka shaqeeyaan imiga waxyaabaha ugu badan ee dhulka ka socda waxa weeye shaqaalihii oo la eriyo nin waliba meel kasto aad tagto maanta shaqaalaa la eriya adduunkana shaqaalaa la raadiya sidii dadka looga saari lahaa shaqala'aanta waxaa dhowaan gobolka awdal ka dhacday wasaaradda caafimaadka xogeeye loo soo magacaabay inuu 300 eriyay oo waliba seniorkii shaqaynayay ilaa dowladdii siyaad barre qaaray shaqaynayay oo dadkii ugu experience-ka badnaa ahaa wasaaradda caafimaadka marka waxaa loo baahan yahay intaa dadka eriyaysana dadka shaqo u abuurtaan sicir bararka ka dhintaan lacagta dibadda ku burburinaysaan dalka dib u gelisaan wax ugu qabataan dibadda loogama baahna inaad lacag intaad la soo dhooftaan aad dadka isugu yeedhaan oo dheelo lagu kareeyo looma baahna aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliland meel kasto ay joogto waxaana leeyahay ha loo fiirsado wax kasta oo dawladda maanta fashilanay ay wado oo aad arkaysiin dulkiiba ka shaqeyn kari laaday dibaddana waxba kama qaban karto aanu ugu baaqayna taageerayaasha xisbiga wadani inaan laga qayb gelin shirkaasi magaalada London
مركز إيكتو حكومة سومالي لان ميلا بدنو وحقابل لا ايا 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 كم مضان ان شير الوقب تلنر ميلا هاسو حكم دا ان عيدا مضا لخاتير الله سمايو عسبتال الله سمايو ان مساكين تي ان ميلا ها فديا ان الله سمايو حسبيغا معارض كاه اي ودني ايا ودي مدوين كي وقدن بيساي شرر ايا اي ذي مكادن اه حكومة دا سومالي لان تاسو اي شعبكا اوغسو بانديغيان دليلها حكومة دو اي لاذا هاي عانا محمد يري كالسن تيفي لندن.